inay sharaf yeelato dalkeenna say loo ognahay miisaaniyadeenna markaati loogu fulano 70% cashuur ay bixiyeen muwaadiniin kale oo maaragtay dalal shisheeyo inaga fog ayaa waddanka lagu caawiyaa ceeb bay nagu tahay inaynu ummad kale hoorsanno gacanta horta marka koowaad budgetkeenna aynu ka aragnaa waxa maaragtay cashuurta aynu bixinay intay leeg marka taa laga yimaado waxaan aada u maqlayay ganacsatada soomaaliyeed oo cabasho badan maalmahan maaragtay miidiyaha la wadaagiyay cashuurta iibka maaha mid ganacsatada ku waajibta maaha mid ganacsiga laga qaaday waa mid laga qaaday muwaadiniinta qofka adeeg iibsada soomaaliyeed laga qaadayo qofka maaragtay agab iibsada soomaaliyeed laga qaaday ganacsaduhu meelu ka soo galaaba totali ma jirto sabab ay u cabanayaan ganacsatada soomaaliyeed cashuur muwaadiniinta soomaaliyeed looga qaadaya ay uga cabanayaan ma garan karo muwaadiniintu si kale waa u caban karaan laakiin ganacsaduhu gacantiisa jeebadiisa kama go-ayso alaabtuu iibsanaya uu iibsanayaa adeegaas ama agabkaasay cashuur dowladda saaran marka ganacsadaha soomaaliyeed dowladda maaragtay ummadda inay wakiil uga noqdaan ay u dhexeeyaan looma dooran anu saan aaminsanahay waxay ahayd inay ganacsatadu ku koobnaato oo hadday dood ka keenayaanna cashuurta macaaska ama dakhliga taasaa dood laga keeni karaa taasaa jeebadooda taabanaysa laakiin cashuurta ku maaragtay waajibta iibku maaha cashuur ganacsatada soomaaliyeed taabanaysa marka aynu eegno waynu aragnaan u malaynayaa raydadka la qaado cashuurtan gadida ee maaragtay maalmahan su maaragtay hadalku ka tagnaa waddamada jaarka iyo waddankeenna waxay ahayd transaction kasta ama dhacdo kasta oo dhaqaale inay cashuurtaasi ku dhacdo waxay ahayd iib kasta inay ku dhacdo laakiin si loo fudaydiyo keliya lama samaynin raydka in shan laga dhigo waxa kale la fudaydiyey inay hal mar uun ku dhacdo qofka ugu dambeeya ee adeega isticmaalaya tusaale haddii uu nini maqaaxi haysto oo uu qara samaynayo waxay ahayd markuu sonkarta soo iibsanaya inay ku dhacdo markuu qaraha soo iibsanaya inay ku dhacdo markuu koobka qaraha iibiyana qofka muwaadinka ay ku dhacdo laakiin waxaa lagu soo koobay inay ku dhacdo koobka qaraha marka la iibsanayo halkii waxaa laga soo booday iibsigii kaloo dhan ee ka dhexeeya ganacsatada dhexdooda waa fudaydin halkii ay toban jibaarmi lahayd cashuurtaasi aada baa loo fudaydiyey inay hal mar ku dhacdo marka waxaan maaragtay ummadda u sheegayaa inayna cashuurtaasi badnayn inay kooban tahay marka loo eego dalalka dariska koobnaanta xaddigeeda marka laga reebo inay sida loo qaadaya lafarkeeda la fudaydiyey oo layidhi hal mar adeega ama agabkii ha ku dhacdo marka taa laga yimaado waxaa inagu batay dooda gobolka banaadir gobolka banaadir waa caasimadii ummadda keligoodna cashuurta dowladda ama dowladda ma biilaan customsba ugu badan waxa ugu badan ay dowladdu hesho customkuna maaragtay alaabta ka soo degta dekedda muqdisho ma aha mid ku kooban gobolka banaadir dowladdu hawada ayay ka heshaa dakhli gobolka banaadir keliya hawadiisa kama hesho kalluumaysigay ka heshaa gobolka banaadir keliya kama hesho bal annagu haddaanu gobollada kale ka soo jeedno waxaan aaminsanay xuquuqaadkii dalka oo dhan inay gobolka banaadir qaateen iyagay dowladdu maaragtay martuu tahay iyagay guryaha ka ijaarata iyagay shidaalka ka iibsata iyagay maaragtay adeega ugu badan ee dowladeed hela gobollada kale markay adeeg dowladeed u baahdaan boqolaal kilomitr bay soo sokaan waa caasimadnimada caasimadnimo caasimad kastoo wadana maaragtay culayskeedana way leedahay faa'iidadeedana way leedahay haddayna caasimaddu faa'iido lahayn haddii dood la geliyo caasimadda ha laga wareejiyo gobolka banaadir waxaan filayaa muwaadiniinta ama maaragtay dadka gobolka banaadir markay dhibaato la sheego hoodan qaada inay dagaalami doonaan faa'iidadii idinkaa qabee culayskana naga badsada kol haddaan faa'iidada naga badsateen waa marka taa laga yimaado xukuumadda anoo fursadda ka faa'idaysanaya waxaan ku boorinayaa inay samayso hay-adda dakhliga soomaaliyeed waxay ahayd in maaragtay dakhliga laga saaro siyaasadeynta oo la abuuro hay-ad qaabilsan dakhliga hay-addaasi ay maaragtay waqtiga iyo dadaalka geliso casriyeynta dakhli ururinta iyo maaragtay fududaynta sidii dakhliga loo heli leeda taas iyaduna halkaasaan maaragtay fariintaa xukuumadda uga gudsanaya in hay-addaa la dadejiyo oo in badan baa maaragtay hadalqaadkeeduna aynu maqlaynay waxna ayna ka fulinay waddamada adduunkao dhanna way ka gudbeen maaragtay leefalkii ay wasaarad maaliyadeed dakhli ururin jirtay hay-ad ka madax bannaan siyaasadda oo technicala oo dakhli ururisa ina dalka loo sameeyo waa mid muhiima taa marka laga yimaado cabashada waxay ahayd inay maaragtay
ummadda maarka gobolka banaadir ay ka cawdaan cashuurta ma ahayn waxa ahayd wax capital falay leedahay dalka ku badan rutubka ka hadlay dakhligii dalku.